aad baan insaamayaa Nursam 11 dambe hadda waxa halkan ka dhacay 12kii caawa fiidkii in baskan uu wadan birta soo jaray oo gurigan iskuulka ama wal iskuul ama klubka oo yaani uu ku dhacay kadibna ilaa iyo dad 8 gaar ah ayaa xisaabi inta dhaawac gaartay dhaawacaasi dadka gaaray qof ugu horeeyay soo baxaan ahaa aniga waxaan ku soo baxay 10 sekan ku soo baxay waxaan soo qaatay kabaha gudaha lagu isticmaalay soo qaatay waa kabaha hadda wata ma wadanin marka soo baxay waxaan arkay indhay qabatay dad fara badan oo ilaa 8 gaar ah oo dhiig wada socdo oo gabdhii wiil isugu jiraan oo dhaawac ah iyo waxaan arkay dad oo iyana runtii waayeela ah oo iyana dhaawac gaaray arkay oo 8 qofood ah kadib aad baan u naxsanaa waan naxay laakiin markaan arkay boolis meesha joogin aan baas isin joog waxba isin joog waxaan go'aansaday in aniga mas-uuliyadda aan qaado oo aan booliska waco oo aan la xiriiro booliskaan wacnay booliska 3 jeer soo waceen adreskiina weydiiyeen marka hore wacnay waxaan u sheegnay inaa dhaawaxaas dhaceen wixii u sheegnay way nuu soo ceshay waxay dhaheen adreskii waxaan siiyay adreskan siinay haddana markay nuu soo ceshay waxay dhaheen wax oo booliska kala meedii maadeen maya kadib wayna soo gaareen wayna imaadeen ilaa 7 macnaa maxay baabuurta booliska iyo dadumis ayaa imaadeen waxaa kaloo imaaday waxyaala kuwa gargaar kaloo yaqaan imaaday intaan imaana ka hor aniga hoolkan tagay waxaan soo qaaday labo maxay ahayd waxyaalaha first aid loo yaqaan soo qaatay dadkii halkan daadsanaa dhaawacna ayaan u qaybiyay halkaas dhinacaas shana mid afrikaan ah ku dhacay oo maxay ahayd oo aad suxun u dhaawacmay ku dhacay marka waxa runtii aad looga naxay ahayd tirada hadda inta la sheego waa 12 weeye xaaladoodu aad u kala daran yihiin ilaa 6 qofood baa xaalad sheegay dhaawac halis ah inay qabaan marka qaarna waxaa la geeyay leefta qaarna waxaa looga isbitaalka marka inta indheega ay qabteen ilaa 2 waxaan arkay dhaawac culus qaba ayaa arkay oo runtii aad uga naxay waana maxay ahayd waxa runtii aad uga naxay markii sabadan siin wareysi ilaa dad taagan nahay waxaan rabnaa in kaliya waxa waaye in dadka macnaa maxay ahayd markay caawin baahan yihiin in la caawiyo oo markaas qofku uusan waxba arkin gax uusan dareemin qofku intuu nolol nolanayaa qofku wuu dhibanayaa laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu soo baxo oo asoo dadkiisa matalayo shaqdiisa dadka matalayo soomaalimiisa dadka matalayo in uu wadana dadkii uu caawiyo uu ka dhex muuqdo marka maxaa sababi karay in darawalka jidka ma jaamba ka jiray inkastoo booliska hadda aan su-aalaha yaratu weydiinan laakiin su-aasha waxay tahay inta aad u qiyaasi karto sababtu kulli way badan tahay laakiin aniga waxaan isleeyahay kulli dhowr jeer ayaa macnaa maxayd baska laftiisa macnaa maxayd dadka sayno sheegeen saarnaayeen ay sheegeen in markii hore uu soo bas soo socdo in 2 jeer uu wadada ka baxay kadibna markii dambe uu halkaa ka baxay marka wadada leenkaas kale inuu qabsado marka leenkan buu soo galay dhinacaan ka soo baxay saan wadada u soo baxay hadda taagan yahay hore u socday marka gurigaas ayuu saas ugu dhacay marka waxa runtii aad looga naxa waaye dadkuna kulley way kala duwanaayeen wax eriyadan waa eriya nacaama eriya iskuulaha guryaha maxaa eriyadan waa eriya nacaama halkan waxa weeye waa iskuulka Val School waaye halkan waa sports clubka Stalin waaye halkan waa Frigo waaye garoonkan wuxuu ka dhaxeeyaa iskuulka clubka Stalin iyo Frigo ayuu ka dhaxeeyaa garoonkan arkaysan sidoo kalena hall ba halkaas ku leenahay oo dad kala duwan ay ka soo qayb galaan oo ay ku ciyaaraan ayaan ku heysanaa marka gurigaan arkaysan guriga dad degan yihiin waaye sa arkaysanba marka dadka inaa soo baxay caawa halkan caruur iyo ciroolo waa la buuxay dad badan baa soo baxay marka aad bay u daawanayeen wixii halkan ka dhacay.